maanta ayaa wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland arax ilmi geedole iyo wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo saraakiil ka socotay hay'adda UNDP ay wasiirka kala qayb galeen furitaanka xafiisyada kala duwan ee loogu talagalay inay ku shaqeyso maxkamadda degmada Boorama xafiisyadaasi kala duwan oo laga dhisay xaruntii hore ee maxkamadda degmada Boorama dhexdeeda waxa ay ka kooban tahay hool weyn xafiis guddoomiyaha uu ku shaqeynayo iyo xafiisyo kale iyo istoore kala duwan waxaana halkaasi hay'adda UNDP ay keentay qalab kala duwan oo lagaga shaqeynayo xafiisyadaasi waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Sheekh Cali Shucayb waxaana uu sheegay in maxkamadda degmada ay ka howlgalaan afar garsoore isagoo caddeeyey in maanta uu uga mahadcelinayo hay'adda UNDP iyo wasaaradda garsoorka sida fiican ee ay ugu hirgeliyeen degmadaasi in loo dhiso xafiisyo qurux badan oo ay ku shaqeeyaan garsoorayaasha kala duwan ee degmada Boorama waxa isaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda raxfaanka ee gobolka awdal cabdi cawl waxaana uu ka waramay heerarkii kala duwanaa ee waxqabad ee garsoorayaasha gobolka awdal waxaana uu sheegay in wasaaradda cadaaladda iyo garsoorku ay dadaal ballaaran u gashay sidii xafiisyadaasi loo dhisi lahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland Ismaaciil Muumin Caar oo ka hadlaya munaasabadaasi ayaa isaguna yidhi mashaariicda la wadiyo wasaaradda cadaaladda inta ay la wado haddaan UNDP interview maanta ka bixin iska dhaaf wasaaraddii amni iska dhaaf marka hay-adda UNDP waa hay-ad aad iyo aad dalkani waa hay-adda ugu dhow stability ayay u tahay cadaaladdu asaas aad jidka uga leexinaysaa yaa laga leexin cid ka leexin kartaana ma jirto waxay tabanayaanna way sheegan karaan anaa ka qayb galay xafladaasi dadweyne aad u tiro badan arday dhigata qaybta sharciga ee kulliyadda jaamacadda Cumuudle iyo hogaamiye dhaqameedyo iyo maamulka gobolka awdal waa caafi tv-ga qaranka Soomaaliland Boorama